haddaad fiirso qaybtan ay ku qoran tahay dr inings waa ujeeda hal maalin gudahoodii weli maalin maalin saacadooyin gudahoodii ayaan ku sameeyey lacagtan ay gaadhay $7 waa awoodi kartaa adna inaad samaysid maxaa loo yaqaanay lacagtan iyo lacag ka badan si dad kale ay sameeyeenba marka keliya waxaa kaa xiga in muuqaalkan aad daawatid dibna aad raacdo istaraatiijiyada ama guidelines kusiiyaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan ku soo dhawooda kadhalka xato qolkiiba sagaashan waxaa la yaabaa inaad guriga iska joogtid muuqaalkan aad daawanayso adoo sariirtaada jiifa bal ka waran adoo gurigaaga joogo oo sariirtaadna ku jiifo haddaan kuu sheego goob aad lacag ka samaynaysid haa waxaan kuula wadaagi doonaa muuqaalkan bilow ilaa dhammaan farsamo aad lacag ku samayn kartid adoo gurigaaga joogo maanta waxaan idin hayaa qaal aad iyo aad u muhiimsan muuqaalkan haddaad si fiican aa u daawato oo bilow ilaa dhammaan aad dhamaysid waxaan ku hayaa in muuqaalkan uu noloshaada wax badan ka bedeli doono. Sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay koorsadani kaagama baahna wax lagu lahaa investment ama maalgelin wax la yeelo kaagama baahna. Waxaan ognahay ganacsi markaa sameynaysa wuxuu kaaga baahan yahay maalgelin. Marka ganacsigaani ama fursadani kaagama baahna waxa lagu magacaabo startup capital. Kaliya waxay kaaga baahan tahay inaad haysatid computer ama laptop sida aad utaqaanid iyo mobile fiican oo internet leh. Markaan tijaabiyo goobtani aana arkay fursadaha ka banaan goobtani kadib aan ka waayey dhalinyarteena ee Soomaalida ah waxaan go'aansaday in aan idinla wadaago fursadani waxay ku saabsan tahay sida loo noqdo freelancer ama sida online-ka loogu shaqeysto adoo isticmaalaya aqoontaada ama xirfadaha. Koorsadani waa mid aad iyo aad loo diyaariyey kana caawin doonto inaad online-ka lacag ka samaysid. Markaan arkay fursadani dahabka ah waxaan jeclahay in aan kula wadaago. Haddii aad muuqaalkan dhamaysatid bilow ilaa dhammaan sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa in aadna aad lacag ka samaysid sida dadka oo kale mise aniga oo kale xitaa haddaad tahay beginner ama aadan xirfadan ama sida online-ka loo isticmaalo aadan aqoonin muuqaalkan wuxuu kuu noqon doonaa mid ku caawiya step by step ayaa loo sharxay koorsadani ama casharkani. Haddii aad tahay beginner oo qof bilow ah ama aad tahay qof advanced fahamsan internetka sida uu shaqeeyo koorsadani way ku anfici doontaa. Muuqaalkan kadib waxaa noqon doontaa freelancer dhamaystiran ee online-ka lacag ka sameeya. Websaytkan aan ku hayo waxaa lagu magacaabo Upwork. Upwork waxaa laga yaabaa in badan inaad maqashay laakiin aadan helin koorso step by step kugu sharxaysa sida loo isticmaalo application-kan iyo sida lacag loogu sameeyo. Marka haddii muuqaalkan aad daawatid waxaan hubaa in aad ka faa'iidi doonto wax badan maanta kadibna aad heli doonto il dhaqaale adoo gurigaaga jooga. Haddii aadan lahayn xitaa xirfad aad ku shaqeysato waxaan ku tusi doonaa website badan kaa caawin doono. Marka waxaan rajaynayaa koorsadani in bilow ilaa dhammaad aad si fiican ama si degan aad u daawatid aadna tagtid meel degan oo shaqadani aad ku qaban kartid, sababtoo ah dhammaadka muuqaalkani waxaad noqon doontaa freelancer ama qof online-ka lacag ka sameeya. Marka haddii aad ka hesho koorsadani keliga aysan kuwa ekaa ee la wadaag friendska ama asxaabtaa si ayagana ay fursad u helaan ay lacag ka samayn kara. Marka yaa lagaa tegin dadka way shaqaysanayaan adna shaqayso ee muuqaalkan deelamayso. Marka intaanan gudagelin muuqaalkani fadlan channelka subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro ayna ugu faa'iidaystaan fursadani qaaliga ah. Sidoo kale wixii su'aal ah aa qoobtid qaybta commentiga ee hoos noogu rar, insha allah si degdeg ayaan ugu soo jawaabi doonaa su'aalihiin. Marka waxaan rajaynayaa in aad diyaar tahay koobkaagi shaah soo qaadatay aadna diyaar u tahay maanta in aad lacag ka samayso online. Marka insha allah aan gudagalno muuqaalka. Intaana muuqaalka guud u gudagelin waxaan rabaa inaan ku tuso introduction-ka ama waxyaalaha aad ka filan kartid koorsadani dhexdeeda. Markaasi marka waxyaalaha aad ku baran doontid koorsadan dhexdeeda waxaa waaye kow, sida gmail loo sameeyaa. Tan qodobkan waxaa laga yaabaa inaad la yaabto gmail iyo sameyntiisa, laakiin saan hore usoo sheegnayba koorsadani waxaan dhahnay waa koorso ay u sinaan doonaan qofka beginner-ka ah iyo qofka advanced-ka ah. Marka haddii aad taqaanid sida loo sameeyo gmail, waxaa laga yaabaa dad oo ku cusub internet-ka afaariisa. Marka si arrintan ay u noqon qof walba faafisa qodobkood waxaa waaye gmail sida loo sameeyo. Kadibna gmailkaas aan samaysanay oo gmail cusub ah, haddaad su'aalahan gmail hore aad isticmaal jirto xitaa waxaan kula talin lahaa iska daysid oo gmail cusub aad samaysatid, sababtoo ah waxaad bilaabaysaa maxaa loo yaqaanay jabtar cusub. Jabtar cusub maadaama aad bilaabaysid wixii hore iska daa, laga yaaba baswerka inaa iloodi, laga yaaba inaa websayt kale aad ku booqatay, laga yaaba in baswerkaaga dad loo og. Marka gmail cusub inaad samaysatid kadibna aad ku isticmaashid maxaa loo yaqaanaa si websaytkan aan ku tusi doono. Saas ayaan kula tali.
karinaa. Okay, qodobkaas markaan ka fahanaysa Gmail loo sameeyo, sidoo kale baahi loo hadlo xawaaye waa maxay Upwork. Upwork haddii si kooban aan u sharxo waxa waaye, waa goob ay ku kulmaa dad xirfad yaqaan ah. Tusaale ahaan, haddii waxaad tahay qof xirfad leh oo wax taqaana sida loo sameeyo graphic designka, naqshadaha sida loo sameeyo logoyinka, bannerska, flyerska, ama waxaad tahay qof maxaa loo yaqaan mobile app developer, ama waxaad tahay qof websiteyada sameeya, xirfadaa leedahay. Marka waxaad doonaysaa xirfadaasi qof aad ugu shaqaysid, marka waa goobta aad rabto markaas in aad raadiso ee Upwork. Sidoo kale Upwork waxa waaye goob ay ku kulmaan, haddii si kooban loo fiirsho, qof xirfad yaqaan ah iyo qof xirfadaasi doonaya. Tusaale ahaan, ana maanta waxaan rabaa fikrada haystaa, fikradayda waxaan rabaa qof ii horumariyo, tusaale ahaan mobile application in lii dhisaa, waa ganacsada ahay, waxaa imaan doona Upwork, imaan doona kadibna fikradayda soo bandhigi doona, kadibna boqolaal qof oo xirfadaas yaqaano sida loo sameeyo mobilekaasi maxay soo gudbisan doona codsi. Marka midanka dooran doona midkaas ayaana projectiga ii sameyn doona. Marka anigoo aan ku heshiinin, tusaale ahaan waxaa loo yaqaana hourly rate ama budget. Qodobkan kale ee saddexaad ee ah markaasi Upwork wax jaramiya oo run ah oo lacag laga sameyn karo, waxay ku filan tahay arrintaas inaan ku dhaho haa, Upwork oo wax jiro oo lacag laga sameyn karo oo dad badan ay millions ama kumaad ay ka sameeyaan. Ana marka hadaan tago maxaa loo yaqaanaa si profilekayga waa ku tusi doonaa, fiir bal profilka aan soo galay maxaa loo yaqaanaa si Chromekayga saan ku tusi markaas arrinta inay wax jiro ay tahay. Kore waxaan ku qori doonaa upwork.com, kadib intaan leeyahay, kadibna ujeeda profilekayga ku jirnaa. Okay, haddii qaybtan oo magaciga aan ku dhufto, waxaan keen doonaa meeshaan aad ujeedid. Si aadaa u fiirisid profilekayga waa ujeedaa verified, waa haddaan hoos u baxo meeshaan fiiri total earnings, meesha ku qoranta fiiri maalma tijaabiye kadib anaa ka mashquulay oo shaqooyin kale iyaaday hal maalin gudahoodii lacagtan ujeeda $7 ka sameeyey. Shaqada aan qabtayna waxa shaqo aad u fudud oo hal job aan qabtay ujeeda. Marka hadaa fiirisid dad kale profilekooda, waxaa arkaysaa boqolaal kumaad waxaas inay sameeyeen. Anna waxaan ku rajeynayaa inaad dadkaas aad ka mid noqon doonto. Okay, hal mar aan tijaabiye marka arrintaani. Marka meesha waxaa ku ogaanaysaa in shaqadaani ama waxa aan ku sharxayo inuu yahay wax legit ah. Okay, wax iska dhex uusan ahayn wax macquul ah ani aan tijaabiyey oo dad badan ay tijaabiyeen uu shaqeynaya uu yahay markaasi. Marka cashirka la soco, wax badan ayaad baran doontaa ama aad faa'iidi doontaa cashirkan gudihiisa. Sidoo kale haddii janaalka wali uusan subscribe ku yahay, subscribe saaro, sababtoo ah muuqaalada aan soo geliyo waxaa noqon doontaa qofka ugu horreeya la ogeysiiyo ama qofka ugu horreeya daawado. Sidoo kale waxaad ka faa'iidi doontaa, waxaa soo gelin doona muuqaalo sidaa camal ah ama ka fiican mustaqbalka ku soo socda. Marka iloobin janaalka aan subscribe aad saaro, tambaleekan aad furatid markaas. Kale waxaad ku baran doontaa sidee Upwork profile dhisan loo sameeyaa. Koorsadan waxaan kugu sharxi doonaa qodob muhiim ah oo ah markaasi profile dhisan oo dhamaystiran sidii Upwork loogu sameeyo. Marka waxaad ku arki doontaa muuqaalkan gudihiisa. Kale waxaa muuqaalkan gudihiisa aad ku arki doontaa waa maxay Upwork Connectis. Upwork marka la joogo waxaa jira waxaa lahaa Connectis. Connectis waa maxay, waxaad ku arki doontaa arsaan gudaheeda. Qodobka xiga ayaa wuxuu noqon doonaa sidii Upwork lacag loogu sameeyo. Qodobkani waa qodobka ugu muhiimsan ama ujeedku uu yahay inaan fahmo. Waxaan ku baran doonaa markaasi qodobkani sida Upwork lacag loogu sameeyo, iyo sidee proposal fiican loo qoraa, iyo sidee proposal fiican loo raadiyaa macno. Koorsadan gudaheeda ayaan ku baran doonaa sidee Upwork lacag loogu sameeyaa step by step. Qodobka xiga waxaa waaye intee laga helaa naqshadaha aan design gareynayo. Tusaale ahaan, haddaa graphic designer aad tahay ama haddaa xirfad kale aad leedahay, waxaa jira website badan kaa caawin doona online-ka, iyadoo free ah ayaad heli kartaa macluumaad kugu filan aad lacag ka samayso. Waxaan kugu tusi doonaa tusaale ka mid ah websaytada aad ka heli kartid saanadaha ama naqshadaha ugu fiican ee aad lacag ka samayn kartid. Qodobka kale waxaa waaye sidee PayPal account loo sameeyaa. Sababtan waxaa waaye waxaan rabnaa PayPal account inaan samaysano, kadibna lacagtii Upworki aan ka shaqaysanay in PayPal account-kaasi aan ku shubano, kadibna MasterCard-keena ama Visa card-keena ama credit card-keena aan ku shubano. Marka waxaan baran doonaa sidee PayPal account loo sameeyaa. Qodobka kale xiga waxaa waaye sidee PayPal account-ka looga xiro Upwork-ka. Marka qodobkanna waxaa waaye sidee account-keena Upwork ahaa aan ugu xiri karnaa akoonkeena PayPal-ka ahaa si aan lacagta aan ka sameyno Upwork aan ula bix lahayn. Xeer waxaan ku gorsin doonaa lacagtii Upwork aad ka shaqaysay in aad la bixi kartid oo PayPal akoonka aad ku shuban kartid. Marka koorsadani waa koorso aad iyo aad loo diyaariyey, waqti fiican la geliyey. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto koorsadan. Intaan koorsadan bilaabinna, iska hubi in YouTube channel-ka aad subscribe saartid, muuqaalkana aad like saartid, kadibna markaa subscribe aad saartid gambaleelka aad furato. Marka koorsada inta aysan bilaaban, taxadar in aad channel-ka subscribe aad saartay gambaleelkan uu kuu furan yahay, muuqaalkana aad like saartid, sababtoo ah
waxaan noqon doontaa qofka ugu horreeya ee la ogeysiiya muuqaaladan soo geliyo halkan. Muuqaalo waxaan soo gelin doonaa sidaan iyo si ka fiican ah oo ka caawin doona inaad online-ka aad ka shaqaysan kartid adigoo aadan qofna u baahnayn. Marka waxaan gudi gali doonaa qodobkeeni koowaad ee ah marka sida Gmail loo sameeyo. Okay, marka shaqada waxaan ka bilaabi doonaa qaybta Gmailka ama sida loo sameeyo Gmailka. Xirfadani waxaa laga yaabaa dad badan inay aqoon u leeyihiin. Marka haddii Gmail sida loo sameeyo, sida loo isticmaalo aad taqaanid, waa ka gudbi kartaa qaybtani. Laakiin muhiimad waxaa waaye qof walbo rabo in xirfadani ama shaqadan uu qabto inuu heli karo meel uu ka bilaabo bilow ila dhamaad. Marka sidaa darteed, marka qofka beginner-ka ah iyo qofka advanced-ka ah way u sameynaan doona kursaan dweer aadan. Marka insha Allah shaqada Gmail-ka ayaan ka bilaabi doona. Okay, marka kowaad waxaa muhiimsan in Chrome-kaaga aad soo kacsatid, kadibna new Gmail account aad ku qortid meesha, kadibna kaligaa siisay, kadibna waxaa kuu soo baxaya linkiga, kadibna waxaa ku dhufataa linkiga create Gmail account. Markaad soo gashid meeshan ama linki kooda markaad ku dhufato, waxaa imaaneysaa shaashadaani, kadibna waxaad ku dhufataa create an account. Markaad ku dhufatid create an account, shaashadan yara kuu soo muuqanaysa oo markii kood uu ku weydiinayo magacaaga ama magacaagi koowaad Cali Axmed Cumar wixii lagu dhexe geli, kadibna wuxuu ku weydiinayaa last name magacaagi awoowe. Marka last name marka magaca awoowe waaye, marka waxaa sameyneysaa labo magac ayaad isticmaali kartaa oo tusaale ahaan Cali iyo Cumar. Okay, marka adiga kugu xirantaa dooqaada, ama waxaa sameyn kartaa first name meesha ku qoran tahay, waxaad isracsiin kartaa magacaaga iyo magaca aabo, iyo kadib last name waxaa gelisaa magaca awoowe. Adi saddex magac aad rabtid inaad gmailkaaga uu noqdo. Okay, muhiim marka tusaale ahaan magaca aan gelinayo waa kana Cabdullaahi Camal aan geliyay. Okay, inta marka waxaa rabtaa gelin kartaa magacaaga aabo ama awoowe isticmaal. Marka okay, marka magaca koowaad aad gelisid, qaybtan dambena waxaad gelinaysaa magaca labaad aad doonatay. Tusaale ahaan waxaan gelinaynaa Maxamuud. Kadibna inta waxaa samayn doontaa Gmail adiga kugu haboon orka. Okay, oo magacaaga amar ku biskareysan. Tusaale ahaan hadda waxaan rabaa Gmail oo magacaan ku biskareysan inaan sameyno. Tusaale Cabdullaahi ayaana soo koobiyeyna, kadib inta ku baskareyna Cabdullaahi, kadib Maxamuud kana soo koobgareyna inta ku biskareyna, kadib labadaa magac tusaale ahaan Cabdullaahi fart iska gaabin kartaa. Tusaale ahaan Cabdullaahi Maxamuud dhibic aa leedahay, kadib saa number aad racsan kartaa. Hadda wuxuu leeyahay this username is taken, magacan had Cabdullaahi dad Maxamuud cajimi dad kuma isticmaali kari sababtoo ah wuxuu leeyahay waa mara la isticmaali. Marka haddii tusaale ahaan tiro aan ku daro one two hadaan ku daro weli wuxuu leeyahay waa la isticmaali. Okay, marka ada waxaa lagaa rabaa tusaale sanadka ku dari kartaa 2022 lagu jiraa. Okay, kan wuxuu leeyahay weli waa la isticmaali, tusaale ahaan 2023 ma la isticmaali. Marka kan hadda ii banaaya ujeedin mujeedo kan isticmaal kartaa ariga marka hadda. Marka emailka wuxuu noqonayaa Cabdullaahi Maxamuud 2023. Marka qaab fudud oo Gmailka aad ku xasuusan kartid weeyaan. Kadibna meesha waxaa laga rabaa marka passwordna uu sameysatid, kadibna passwordkaaga mara waa talaagadis. Okay, marka passwordka ay gelin, marka passwordka saa ujeedin waxa ku leeyahay waxaa laga rabaa inuu ugu yaraan noqdo 8 character oo isugu jira xarfo iyo lambaro iyo calaamado. Marka okay, marka password aad xasuusnaan kartid oo adag isticmaal, marka oo strong ah. Okay, marka password-ka aad gashato, okay, kadibna waxaa leedahay next. Okay, marka waxaa u baahan tahay in lambarkaaga aad gelisid meeshaan, sababtoo ah hadhow hadaad password-ka iloodid qaab macnaha reset aad ku samaysid, waxaa u baahan tahay marka lambar inaad meeshaan gelisid. Okay, marka lambarkaaga caadiga geli. Marka lambarkaaga gelisid, kadibna next ayaa dhigaysaa. Kadibna waxay ku leeyihiin lambarkaaga waxaa kugu soo darnay verification code. Marka lambarkaaga tag mobilkaaga, message lagu soo qoray, lix lambar lagu soo qoray, meeshaan aad gelin doontaa. Kadib markaa gelisay lambarka lagu soo diray lixda god verify leedahay. marka wuxuu ku siinayaa maxaa laasi
inaad dooratid waxa la dhahayo xilligaa dhalatay, macnaha year of birth-gaaga. Okay, marka meesha marka wuxuu ku keenay ah markaas in aad samaysid waxa la taariikhdaada xilliga aad dhalatay, maalinta sanadka, iyo bisha inaad gelisid, kadibna genderkaaga okay labidhadik waxaad tahay, kadibna meeshan uu kuleeyahay recovery email address wax kale mahane. Tusaale ahaan haddii mobeelkaaga aadan gacanta ku haysan, email meeshan gelin doontaa. Hadhow marka haddii lacala baaswarka aad iloodid, emailkan aad isticmaali doonto si aad recovery u samaysid ama dib aad usoo ceshatid. Marka waa muhiim in aad email recovery aad gelisid. Sidoo kale waa optional, qasab maahan. Okay, hadaa rabto waa ka tagi kartaa, hadaa rabto waa gelin kartaa. Marka hadaa nambarka maadaama aan geliyo, hadda email recovery-ga waa iska daynaya. Marka intaa waxaa gelinaysaa bisha dhalatay, kadibna genderkaaga female, hadaa gabarta waa dhihi kartaa, hadaa naag tahayna, hadaa nin tahayna waxaa la isla male. Kadibna intaa markaa ka dhamaatid okay, waxaa leedahay next. Okay, kadib meeshaan ku keeni doonaa hoos subax, kadib waxaa leedahay I agree. Marka kasta sida ayaan gmailkii ku samaysanay. Okay, gmailka hadaa rabto inaad ogaatid geeskaana ku dhufan kartaa calaamadaani. Marka waxaa ujeeda gmailkaaga marka kasta. Okay, gmailka hadaa aniga aan sameyn waa kara marka kasta. Markaas waxaan baranay sida loo sameeyo gmailka. Marka waxaan u gudbeynaa qaybta kale ee cashirkeenii. Okay, wayahay markaan fahmay marka sida loo sameeyo gmailka, qaybtan labaad ee topic-een wuxuu ku saabsan yahay sida Upwork profile loo sameeyo. Upwork inaad ka shaqaysid waxaa u baahantahay user. Marka sida loo sameeyo userkaasi ee Upwork ayaan dhiseyn hadda. Okay, Chrome-ka soo kacso, waxaad qortaa Upwork. Markaad qortid, kadibna enter, kadibna linkii ugu horreeyay kuu soo baxo ku dhufo, kadibna waxaa imaaneysaa halkan aad imaan doontaa. Okay, waa beeshkoodii ugu horreeyay markaa soo gashid marka ee Upwork. Marka shaqooyinkani Upwork aad ka qaban kartid waa ujeeddaa, shaqooyin yar maahan, waxaa ku jira development-ga, IT-ga, customer support-ga, finance, design, engineering, sales marketing, writing, mana xirfad walba maanta aad leedahay dadaa u baahan macnaha. Okay, dadaa u baahan xirfadaasi in wax lagu qabto. Marka haddii aad leedahay xirfad ka mid ah xirfadahan meesha yaalo, waxaa waajib kugu ah markaasi suuqan in aad ka shaqaysid. Inta fiiri laba joogto aad leedahay markaa soo gashid, oo ah markaasi ko find talent, mana waxaa tahay markaasi macaamiil aad tahay, waxaa u baahan tahay qof maxaa loo yaqaanaa si kuu shaqeeyo, ama waxaa leedahay find work, ama waxaa tahay freelancer ama shaqaale rabo xirfadiisa inuu lacag ka samaysto. Marka maanta anaga waxaan nahay dad rabo xirfad inay lacag ka samaystaan, marka waxaan ku dhufanaynaa find work. Kadib shaashadan yar ayaa noo soo bixisay marka. Okay, shaashadan yar marka ka taxadar magaca aad gelinaysid ee emailka aad gelinaysid, sababtoo ah mar hadaa magaca gelisid Upwork, magacayna bidashid aad iyo aad ayay u adagtaa. Marka mustaqbalkaagu wuxuu ku xiran yahay marka hore aad iska huusid magacaaga. Okay, magaca nadiif aad hubtid samayso. Tan waxaa sabab u ah hadhow markii Paypalka aad ku xiraysid meeshaani, Paypalka waxaa laga yaabaa inuu magac kale ku qoran yahay, Upwork inuu magac kale ku qoran yahay. Hadhow Paypal markaa rabto inaad ku xirtid akoonkaaga Upwork, waxaa laga yaabaa in magacyadaasi khilaaf u ka imaado. Marka iska hubi magaca Paypalkaaga iyo magaca Upwork aad ku qorisid inay islahaadaan kadig marka. Okay, marka meeshaan waxaa gelinaysaa first name. Anaga first name emailka aan sameyn wuxuu ii ahaa Cabdullaahi. Kan kalena last name aan geliyay wuxuu ii ahaa ani Muhammad. Saan u yahay magaca. Marka emailna waa lahaa Soomaan. Emailka intaan gelinaa markaas emailka anaga aan sameyn wuxuu ahaa, emailkaygu wuxuu ahaa Cabdullaahi dot Muhammad 2023, kadibna gmail.com aa raacsinaysaa. Kadibna meeshan wuxuu kaa rabaa inaad gashatid waxaa loo yaqaana password inaad laatid. Okay, marka waxaa muhiim ah inaad samaysatid password oo adag. Okay, sababtoo ah tan waa mustaqbalkaaga ay ku xirantahay. Marka passwordkaaga
كتحضر باسورك تصور نقل عمر اوكي مركب باسورك كتحضر باسورك قال مركز وحاسكو طلع هانو حكوسين يا باسورك مركز سمينس ان قدرت حرفه لمبره يوم محل كاركتر وحل يا دبيع دي وحاس قدرت صوت كاركتر سكاس ان لجب يا ام القياس واضح اوكي مركب باسورك قال مشان باسورك مركب جريس كدي وحال غار وانا جريست ودن كاي معناه اوكي ودن كاي جري وحام يمسن ودن كاي انا جريست مركب انت تلان كسينا خيانه كسينا هذا سمين كنت خيانه كسينا خيانه هذا سو امر كاسي دت اب ورك جوجو مركان ان بدن ايغي وحان كو اركي اني دور بيدايان ددك كونول ودن كان لو يقان فيليبين ودن كان لو يقان فيليبين اني دور بيدايان صوتن واحد كل معنا ددك فيليبين جوجو لعقته اي كو شقيان وا لعق اهت وير شو هذا هو أمريكا جوج مش فك قادم لا قندن دولار أو بقول دولار كان فيلبين جوج وقادم هي لواتن دولار أو بسات دولار مارك مارك دتك بضنا شق لاقة بترى مارك مش الميدان أكون كود بحب كحرهن ودن كلام يعني فيلبين صوبته فيلبين معنا دتك كلا أنت سك بضنا مش مش روان مارك قبكي مارك وسواق قال مش ون أوكي هاي محلاسية ودن كا وقول عكتير مكش قادم لقونايا بدنا اسكو راه من الفلبين ارض من كسو دران فيلبين وانو كاي ما نقف كان عمل بريفرنس عاني كان الى جوي صح اوكي ما كان الصومالي كنت انا يا سيدي هذا اوكي سن مي هيلب في الايميل انتر سكس كدمنا بوكس كان هو جكسر كدمنا حاله هذا كرييت ماي اكون اوكي كرييت ماي اكون هذا اوكي مركز وحكولي هاي we sent you an email to the address عبد الله دد محمد من أبغى أحكي لهم أنا جيميل كذا يعني كوكس ودرن فرين أبل إك مركب وح إيمانة يا جيميل كذا إيمانة يا مركب وح إيمانة يا جيميل كذا إيمانة يا سؤال عن وح عندك قرية جيميل كدمنا إنتر مركب فرين تأي صدرين عن فير دونا أوكي أوجو ده إيميل كوكس رأي او ايغا فيرفاي يور ايميل ادريس تو كومبلي ريجستريشن مركز وعلي داي ايميل كاي فيريفيكيشن كوسمي اوكي كليك سي فيرفاي ده واكا سمركا سدا اي فيرفاي او سمين اما اي او حقيجين ايميل كايغا مركا مركا شقاده لوات حقت وحا وايه ان سؤالو ينير ان كجوابنو اما شقوين يرير ان قون اوكي مركز وعلي داي جيت ستارتد مرك سؤال وحا لو ويدي تسالحان وليقا واحد الله فريلانس شخوينك فريلانس يا مقاوتي اوكي هدي اخواتي وحال هذا يس I'm freelancer for years هذا اسكو دي واحد هذا I've tried but still need tips هذا كو عصبتان وحال هذا وكو عصبها اوكي تسوال احان وحال هنا انا وكو عصبنا شقا ذاني سوكا وحال هذا what's your biggest goal for freelancing وجيتك اما مهمة اقو بين اكال هذا فريلانسر كمحاوة وحال هذا to earn my main income وحارة وشقد انا شقد اذا قوت انك لكتو اما وحال هذا to make money on side hustle من الشق وشق هذا لكن وحارة ودنعك الدخل انا كسميه اما وحاكر وحدي كرت to get experience so I can find a full time job حرفت انا كيلها روا وحال هذا هدف مدي انا حد وحارة بكلي واسكدو يا مرك بحقوها بمرك تنكو كله في to earn my main income اوكي دخلي اوغو بينا كبا معنا شقدي اوغو انا كاركتر سيدي دوني ساينا او شقيس معنا ميشن بركا جوتت اوكي كو وحي كلين I would like to find opportunity myself ان شقدا ادي ارسطا او شقوك مش لا صوريغا اما I would like to package up my work for clients to buy سو كل حاجه روح عرفنا انا مركي اب ورك لجوجو مركي لغا تغ شقوينك انا دبن كرت وحاسدو كسمين كرتا من سي في ادير سنتر سي في ان كوديرن هدو كلاينتس كمرك انت بعدا ام سي في اي ار كان ام شقوين كره او سوق وته اي سنمرك كل سو حريره تنكون وحوا او لاك تو فاين ابروجيت من سيلف حوا انا رو ان كلاينت انت ار راديو شقوين كنت لا سو ديغو ان ان كلاينتس كان معامل كان الحرير انا رو ولا اوكي تنسدحن وحوا او لاك اب ورك تو اكت اس ريكروتر تنو حوا سوك الاب وورك اروا ايدي اني ايتو برتو انا اوكي مرك وحا سدح دول اسك دور كو لم سدح دول دور كدنو حاله انا كست مرك سي بروفايل كا اسميست
لو شيبة أما سدح شيبة هذه كوكس يعني كو حواي import from LinkedIn هدي استعمال شو application كان LinkedIn أسمى حواي market لو تلقلي إن شقو يعني بروفايل كان أم سي في مشو كو جالس كدبنا هدي خوف وكيلو سي في غاسي إنه كل سو حريرة وحواي سي في لو محل أسي قوب لو تلقلي سي في يد قوف كمعينة إنه بروفايل كيسو كل سو كان كلو حواي أبوي رسمي هدي رسمي أم سي في وكو ديار ثانية كمبيوتر كوكوتر أم موبايل كا أبلود على ذا وسوق لين كرتا أما حال هذا ده لو ده بيسن فيل أوت مان واللي وحاول هذا قعدت أكون بوحنا مرك أنا حالنا مرك أنا ربنا إن قعدت أكون بوحنا مر من محله يقان سي في أما لينكت إن كسوق ورون حقت إن مرك وحن كله فين هنا فيل أوت مان واللي واكس مرك get in now add a title to tell the world what you do مرك إنه حاول هاي حد واحد قال سات تايتل كار أم عنوان كار أم شقق هذا الحتة ميشن كذي سواء على هم حلو سين إن كانوا حلوه I am full stack developer لين كانوا حواي web development جوا حواي ويب سايت كل إنسان سواء على هن كانوا حلوه web and mobile سواء كان mobile إيو web على إنسانك مرك هذا مت جوا هبون سميسو سواء على هن بروفايل كذا أنا أسميه دونه وحنقون دونه من الحيرة حاجة جرافيك ديزاين كمرك سواء على هن حلوه ده I am graphic designer. Okay, وحال هذا graphic designer أعي. Okay, نقشة سمية أيان أعي. مركا جلس كده نو حال هذا نكست. أنت هو حال جارة مكاس experience يا ما حرفة ده ده كده. Okay, بيحي experience يحرفة أذيع على هذا أيات كلين سا. Okay, وحال هذا مكاس آل experience. مرك ماشي على جارة وحرفة ده ده أنا كشوفت. Okay, سؤال هان تايتل كا محل حرفة دان لحريفة محيه سؤال عن جراف ديساين رأيهد باكا سأسال كوسا خبتي اوكي كد من كم بنيجي اكشقيني سمجع سعين كنس اوكي سؤال عن مر كم بني ميشان ورك ما دا حديد سؤال عن اذن لهن حرفة دخورة اما خبات دخورة انت وحاجة لنكرتها مرقاسي وحالي أنا أتوقع أن كمبيني هذا ودن كجرو كم تكدين كرتات سؤال أهم سهل الديساين شركة ده أنا عمل أسك كلنا مقع هذي كذي من لوكيشن كي سؤال أهم ما شيء هاد حمر إيه سؤال أهم مقدوش أمك قدش عمل أوكي سومالي ودن كنوا سومالي أوكي من خيبة الهواسة هدي أي شغلان أكتر تكتب حاسبين إنسا وحا انت قلنا إنسا حلقة قبل هذي سؤال عن جينوري بلاوي سنة كم ركوا ها لو ذكر إلى واتنكا وحان كت جير إلى جينوري سنة كم ركوا ها لو أتني كودا أوكي هل سألك شو خيالي سي حديد سؤال عن أول شقدا أنا أشق كم بنين أنا أشق سدنا وحال هذا كان كريك سي لسا I'm currently working in this role كدب حق جهدين أنت إن لقى حرب شقدا أنا دودا إن لقى داعي مك مدك هو هبون هذا أسمين كرتان كاسي أوكي مرك أنا حالي يعني سنة كان بلاوي سنة كان كتجي أوكي أنت المحاوى ديسكريبشن يركب بحوار مرك هذا رتو كتجي كرتان هذا رتو كتجي كرتان شو على حالي كرتان أوس أسمع غاري سام أليس سام سكاس بلاوس بلاوس أمو أنت نقصو كل كرتان شو على حالي كرتان وحن أهان جلسينو دقايف دسانر وحن سمين جلين نقردها كلاها اللوغوين كي يبان الرسكا يسيو كلو حكالي كدين وحالة ذا سيف حرفة دي كوات واتكب بعدي واسو عن كرتا هدي تسوال عن أولي ذا حرفة كلنا وحالة ذا بلاس كان كل فن أوكي مكان هذا أكسو عنينا تاسا نوفلا إدوكيشن كا كدر يسمك ميشا وحكا المهان وحالة ربا حق أخوان تاذا دي دكسوراتاي أم هذه جامعة أتاي أوكي سؤال عن سكول وكويدي أما جامعة حلقات سؤال عن وحن قرين دونا متى إذا جامعة هذلك سؤال عن جمهورية جمهورية سؤال عن ما جامعة يونس مكوس هو بحنا على يوم مشاني لكن مهم ده حاول ما جامعة هذه كلها أم سكول كار كدمنا ديجري هذه أكيسات مرسؤال عن وحالينا باش أكيسات حرفة داني باجلر ديجري ايتا ك
kadibna markaasi filliga okay filliga aad gelinaysaa oo computer application filligu ku jiraa macna tusaale ahaan filligu ku jira waxaa leedahay computer computer wuxuu ku jiraa markaasi sainisku ku jiraa markaas marka filligu ku jira sainisku ku jiraa markaas waxaa laga rabaa date taariikhda macna tusaale ahaan jaacad xilliga bilowday iyo xilliga ku dhamaatay okay marka tusaale ahaan waxay tusaale ahaan waxaa leenahay jaamacadda waxay ii bilaabatay 2018 waxayna ii dhamaatay tusaale ahaan daysan weli kuu dhammaan xitaa waxaa gelin kartaa xilliga aad doonaysid ama xilliga aad rajaynaysid inay kuu dhamaato okay marka muhiim maaha kali inaad jaacadda aad dhamaysay tusaale ahaan waxaa leedahay 2020 in labada ay ii dhamaatay kadibna serviceka dheh saasna waxaa u baxnay qaybtii educationka waxaa leedahay next in marka waxaa laga rabaa luqadaha aad taqaan tusaale english inta iska hub english levelka aad doornaysid ugu yaraan labadan shay waa mid inay noqdaan fluent ama native or fluent sababtoo ah shaqada dad badanaa waxay rabaan dadka qaar dadka luqadan ku hadla maxalasi luqada ingiriishka inay ku fiican caadaan sababtan wax kale maahane inay isfahmaan rabaan marka wada sheekaysanayaan okay hado waxa laga yaabaa marka projectkan lagu diro haddii luqada aadan fahamsanayn in si kale u fahantid kadib shaqada lagu darmaan shaqooyin kale keenti marka waxa labada mid hor markaasi marka waxa leedahay native or bilingual ama fluent leedahay marka native or bilingual tiyan iska door taas ku kula talinaa ayda ugu fiican su'aal ahaan haddii luqadooyin kale aad taqaanina waa fiican tahay inaad ku darto okay su'aal ahaan carabiga ku dari kartaa tusaale waxaan aqaan carabig levelkeen intaan ka doorna okay fluent aan ku way camal dhigi kartaa carabig haddii luqad kale jirtana waxaa leedahay waa ku dari kartaa okay luqadii saas waa leedahay marka labadan luqad aan ku ekeyno ingiriishka iyo carabiga kadibna waxaa leedahay now share your skills group meesha waxaan bilaabayna markaas xirfadeena qeybaha xirfadeena inaan tala markaas inta xirfadeen ku qoreyna waxaan aqaan su'aal ahaan graphic designer marka sidaan ayaa ugu daraysaa xirfadahaaga aad taqaan okay kan waxaa waaye tusaale ahaan waaye kadibna waxaad diyaarinaysaa bayoga okay kadib waxaa now write your bio marka kadibna waxaad samayn kartaa meesha markaad joogtid now waxaa lagu dhahay marka bio qor bio wax kale maane waxaad qeexdaa xirfadaada iyo maxaa loo yaqaanaa si khibradaada iyo shaqooyinka aad ku fiican tahay marka si fiican ugu fikir okay tusaale ahaan aan ku siin doonaa min tusaale ahaana inta dhigi doona okay okay tusaale ahaan hadaan ku siiyo sida camalay noqon doonto okay tusaale ahaan hello there are you searching for a professional graphic designer for your application support tusaale ahaan ma waxaa raadinaysaa qof graphic design oo professional ah okay kaasoo kaa caawin kara xagga designada ana waxaan ahay maxayna professional graphic designer sidoo kale video editor ahay sidoo kale social media manager ahay waxaa qeexaysaa marka qofka aad tahay ama shaqada aad qaban kartid okay su'aal waxaa leedahay waa passionkii xirfada aan jeclahay waa inaan sameeyo maxalaas visual designs oo weli creative ah inaan u sameeyo macaamiisheeda markaasi kaas kor u qaadi kara ganacsiyadooda sidoo kale waxaa leedahay haddaa ii bahato aniga waxaan shaqeyn karaa long term oo shaqooyin waxaa jir kariya hal mar leh aa ahayn qofka full time inuu kuu shaqeysay okay short term oo ah project lagu diri doono project qaban doonta agent taskis waxaa shaqooyin maana degdega loogu baahanya marka okay full time graphic design ba tusaale ahaan surfaceska aan qaban karo ama designada aan sameyn karo waxaa kamid a leeda tusaale ahaan infographicska diagramska social media adska marketing materialska presentation designka logo design business card inaa shaqooyinka dhan aan qaban karaa leeda tusaale ahaan sidoo kale waxaa leedahay toolska aan isticmaalo tusaale adobe photoshop adobe illustrator adobe indesign canva adobe impro filmora x marka toolska aa isticmaashid ayaa meeshan ku sheegi doonta okay tusaale ahaan why hire me wax kale maahane macaamilka waxaa tusaysaa muhiimadda adi aa uleeda marka maxaa tusaale ahaan ii hire greenaysaa oo ama ii shaqaalaysiinaysa tusaale ahaan waxaa leedahay 100 client satisfaction must tusaale ahaan ana waxaan diirad saara 100 macaamilka inaan qarciyo shaqooyinkeena waxaa waaye high quality waaye
سو كل فاست دليفري واش قوين دق دق او كينا عمل اوكي سو كل دسانات انا امادن وامك يونيك يو كريتفا مركا انت انسان او سميسيد كانوا تسالي وكنت تسالي قادن كرتا اوكي ميلا كوا هبوان مركا اذا قد قلنا وان ببدل كرتا كدنو حالي ذا جوز ايري اوف ورك نكستك مركاسي اوكي ميش انا امان وحلوله ومحي مين سيرفيسيسكا اد اوفر كريس اوكي شقد اوين ايه offer aggressive waa maxay wax badan aan dooranaynaa okay hada inta mar kliksi kadib salaa inta waxa ka dooran salaa hadii design iyo creative aan ku dhufto inta waxa ujeedasho wax badan ay soo baxay soo maad ahbaadan ay soo baxay salaa ay tii hadda ku dhufto maxa ku soo baxay wax badan marka intan ka dooran kara dooran salaa design aan ku dhufano art illustration brand logo marka inta salaa saddexdan cabaadaga لقد انفعت صار عن اي تي قد في ريست ادي صار عن داتا بيس مانجمنت ميا انفورميشن سكيورتي كمبيوتر نتورك موبايل اي ويب دائما البلوك تشين افار كار كريس اوكي marka تشقوينك marka وحا كدورنيسا marka مش ادي كو هبل marka انك بدنا جراف ديزاين ايه ديزاين اي وحاس وشقدن سوما انت كدورنينا ديزاين صار ارت الستريشن اندور دي براندين لوجو ديزاين اسكندور graphic editor presentation waxaan doortay marka inta da fiirsid wixii aad doortay inta ku soo kalaan okay saddex shay aan doorn ka wadan daarbin waan dooran karnaa marka saddex shay aan ku keen ka dibna ka siyaalana marka meeshaan imaan meeshaan wax kala maane waxa laga rabaa saacad inta ku shaqeynaysa aan gelinaysa okay tusaalahaan waxa la saacad waxaan ku shaqeeyaa laatan shan dollar waa ka badin kartaa adigu wax lanta okay tusaalinka okay marka laatan ishan door saacad imka ku shaqeysid hadii shaqooyinka marka abwork la joog la shaqa jirto mid waxa waaye budget waaye minna waxa waaye hourly rate waa markaas shaqooyinka hourka waxa waaye wax kalma aan qofku wuxuu leeyahay in la shaqeeyaan rawa laakiin saacadan dhiba saacad saacadii waxa ogolahay 10 doorna ku siiyo 20 doorna ku siiyo 5 doorna ku siiyo marka taas hour rate kaas meesha ka imaad okay tusaalahaan budget kan waxa kalmaan 100 dollar rabo tusaalahaan waxa ku dhay looga in lagu sameeyo 100 kaas dollar aad ku shaqeynaysaa intay doonta ku qaad saacad okay marka shaqooyin saas baa marka fiirso shan labaatan marka aan dhaho website kan Upwork wuxuu leeyahay 100 kiib 20 uu leeyahay shaqooyinka aad qabatid okay marka shaqooyinka aad dalbanayso lacag ka mar rawa laakiin markii aad shaqeysid shaqadaas lacagta soo baxdo waxay ku leeyahay 100 kiib 20 tusaalahaan 20 dollar aan dhahay ayaga markaasi waxa 5 doore goostay mujeedina aad lacagta ahilaysi waxa waa kaliya 20 doolar waxaad doonaa dad gaadhay 5 doore goosay 5 doore lisa marsaas amal waa kadibna waxa leedahay lastly photo and location markaa waxa laga rabaa photo iyo inaad gelisato xogtaada marka okay su'aalahan sawirkaaga meeshaan soo gali sana sawirkan iska soo qaatay yani sawirka kadig sawir macquul ah kadig okay aan sawirkan iska soo qaatay computerka igu jiray kadinu xalada saf aka sawirkaas oo jeedin soo mar saf aan kadu counteriga doortay wadankaaga kadib addresska waa muhiim addresska waa su'aal aan waxa leenahay marka al-mukarrama street aleena okay marka su'aal kadibna waxa laga raw city-ga caasimada aan joogno waxa muqdisho marka meesha doonta door kartaa marka caasimada doonta door kartaa xamar Soomaali Hargeysa meesha doonta doornaysa kadibna zip code-ka wadanka wadankeena zip code-kiis su'aalana waxa iska leedahay 252 okay wax ka looma hay hadda intaas qaad kadi inta waxa laga rabaa lambarkaaga inaad gali lambarkaaga waa muhiim marka okay lambarkaaga meeshaan gali haroodi password-ka ay loodid ama saaran qof kale rabo inuu galo website-kaaga waxa xogta lagu soo dir doonaa lambarkaaga markaas ama email-kaaga dib marka lambarkaaga gali meeshaan okay markay xogtaan aad gali kadi waxa leedahay check your profile ku dhufa
looking good مرك بروفايل كهوا كنا وهي شق أجلس أنت كاركيس أوكي سؤال أهل ما قاعد أقول قصو مو قناة عبد الله محمد سير كاجا حرفة ده أخوتي أوكي بروفايل كاجا سو اسمي سام كلاين تيجي مرك معاملك وحانو أرك الدورة مرك مرك سو قالوا سات كاجا وحانو أرك الدورة بروفايل كمرك سو قالوا وحانو أرك الدورة سؤال أهل من جد بايو اسمي سي كدي من حالة سي شعدي أنت أكو شقيس وأجد ساعدي سكيلز كحرفة أذي أهل هذا وطنا أوجد سمان و اكسبيرينس يا خبرة هذا مركاسي مركا أنت هانن وحا أوجد مركاسي إن أوكي أوكويا سواء لوكيشن كاو مقدشو وقضاء أكو هذا شدوا إنجليش إيو محالة سي عربي مركا أوجد بروفايل كان أوكي سمان أوكي وا مركاسي وحالة هذا قونا عدد أو بروفايل كا أوكي أوكويا وحاك أوفتا سميت من بروفايل كدي نوح على هذا بروس جوبس well done مركا واكانا شق هذا أبورك هاد كدب وات كشقي سن كرتا أوكي بحكوا لي واكانا congratulations you are now part of Upwork هم بليو Upwork آيات كم التال ولا شق على Upwork آيات كم التال مركا هوس في رسيد سلم مركا واحد أركيس شقوي نين كان في روح روا إن لو سمي تسان لو سمي روا وحون بجد وبحنا وأوجد سواء بجد واي سو أفرتن دور وشق إن لو خبتو وحو سوال إيجا سودان دقيق كور أوكي هو سادة أبعثو عالكيسا شو فقنين كان حورا فلاير لو سمين سيال ساعة وسوال إيجا كور بجت واي ساعة مع وجد شقادة مجدينا مركا أبو بروفار سيدان أيا لو سميا مركا وحاكا لو مهم أمركا سي مركا انت جوكتت انت أفير سيد بروفايل كاي فير انت بروفايل كاي كمبليت نسك تضواتن واي مركا تضواتن ما هبونو inu aha profile ka waxa muhiimsan ugu yaraa inuu noqdo xalaasi 100 inuu noqdo al rawa ugu yaraana dhira 100 inuu noqdo al rawa okay waxaad ku dhufataa markaas profile ku bidnaas ku dhufa marka inta dhamaystireena taan portfolio aan ku soo direyna profile keenna portfolio waxa kale maane shaqooyin hore ah oo qoto haddii jiraan aan keenin samaysan hadii profile ka la soo galo si loo arko markaas shaqooyinkaasi hore ah oo qoto okay marka si profile uu noqdo completeness waxa muhiim san in tusaale ahaan portfolio aan ku darno okay portfolio aan ku darno tusaale ahaan project hore ah oo qoto dhul jiro waxa waa mesh waxa kaga faa'iideysan karta hadii uu san jiray xitaa wax ma aqoon la iska soo galo okay tusaale ahaan title ka waxa leenahay mana ahdu hajro computer dhaxaysa waxa ugu jiro wax ani oo iska tijaab ahaan u sameeyo tusaale ahaan waxa leenahay thumbnail design okay سؤال thumbnail سمي او لو تل كري محل سي يوتيوب لو تل كري قسمنا design على هنا هاي تسأل هان option وا لكن كم درس تسأل تاريخ شقنا على قوتي تاو كدر كرتا لكن option ما ما ده option اسي ما برو مركو حالي هذا template دوره بدور template ده جرا مركو كان اوه بو ميت كان class كلا ده كده فو كده نقول to the add details كل كتبنا description كبيرة وحالي كرتا سمني لاخو في يوتيوب راه وسميت سؤال الآن كدن بروسة كل فني كدن سمني لكي سوق المرك رأو جيد مرك اوكي مركا وصو قالي وجدا وحا وجدا سفعا ان لو وجدا مركا وحا سمين كتا جيس كان علامات علامات قلنك اكلفا قدبنا تسوال ان سيبرك يري سي وحاربنا كوليس لو اركي كارو معنا انو اموخ اوكي سوال ان ميشان انكو اهدي قدبنا سيفا ان لهاي تسوال ان اوكي مركا وجدا سوما محلاس سوزو أمور سؤال أنت وحقلين كرتا كبشير هذي كرتا أكيد بسمنا يرى دي كرتا هو صباح وحاوي اسكيلك لو بهانا محلاس إن شغل عن القبطة محيئة أوكي سؤال هانو حالي كرتا أوكي سؤال محالي كرتا فوتوشوب
كنت فعلا فوت شو ربعنا يا وبسات كده لو ما كان ف كان ف لو لو دان لو بان معنا حرفت ان الله حاضر في راس بدي ساعه كاس وحان وحو اوبشن وين فانت كتي كنت كد من حاله برفيو كسمي واكل ما قسمني لك اجلسيسان ام خنا بروفايلك كد من حاله كلاسيك وكد من ببلش الاله مركو عارجين انا بمشي تدوات اها ان ير ان اسبدل وكسمي محل اسي بروفايل كينا اسبدل انو كسمي اي عارجين انا دو الله يد مركو اجد خوف منكو بروفايل كا وسوق الهوس وابعه وحو اركي دونا شقه هوري وسوق وتمعنا واكنا نيد سمنيل ديزاين هوري وسمسي هذيك ديبا ولابتو خيبت اب ورك ان كلاب بروفايل كينا اوكي اوكي تدواتن وها حد معاك قدر سوامي في تدواتن وها شنا قدر سوامي توا اوجد سوامي بقول ان جيني نمرك سؤال انا وحا اسميني نمرك هذي بروفايل كوبيل نت كلفو بورتفوليو سو قلنا سوامي اوكي وحان قدرين وحا لو يقان امبلويمنت هيستوري قدرين حتى اي جرتو محل ايميل هوري او سو شقيني ايضا دورني اوكي كنت سؤال اهان شقادة اقواني سمع كمبلي اقل ليسا اوكي كمبلي وحان قلني يا سؤال اهان اوكي وحارف كيري اوكي تفعل كذا قري كده من ستي رجال وده هلا هلا جنوي بس جنوي يا لايو هذا مش عارف ما تعرف اسم خط هذا قول ما تعرف ساعة مش عارف لا اقل سالت كان لو وجه المركز كده من سيف ده اوكي دي بدا اول اهو بروفايل كيني واكاسا تضوات نشان واحد وحط سديت نشان عشان تونا نواد من مركو حاسبيننا حاسبيننا محل سبقل كان كيننا وبوبسينا اركينا مركو اوكي ادان فيرينا وحو تاغي سغاشن وتاغي وحان او دمان توان ان او دمان اوكي مركه ميشن كرو فور هدانا وحان غلي دونا ادوكيشن كفيري ادوكيشن ك بول كيف توان لو سينا سامان اوكي ادوكيشن اكو دار دورا كدنا حالنا سيف اوكي سكول كي اكو درنا ديب اولاو يس ويل دان ويل دان ويل دان ويل دان واكنا مركه بروفايلكي بقولكي بقول واحد حد أياد واحد بلاوي كرتا شخدي رسم جاهز أبو ده حد يسمى كاس مركز بروفايل كيني ونو لما سرين هاي حد كلي وح أبعنا إن أنا شقق دلبنا أوكي شقق إن أنا دلبنا أبعنا كلي خاصة ده أصلا بعنا وح أركينا شقوين كمان اللي صار لي أركينا سؤال هان شقق هان نيكا وحر وا أني ده كوي كان سيمبل بزنس بني كان بزنس كارن لو سمي روا وحنا أقول يا العك سؤال هان ده كله فتوى كله فنينا كليكسي وحو كله مركاسي بزنس كار ان اللي اسم يا الروا او سيمبل اه العقد وديوان وحواي او جيت عشان يتونو مركاسي فيكسد برايس كي ان شيغن ام بادجت كي وحل عرف هوسا دائما دت وحا اركيسا شقدان خنتن قف كبدنا دلبتي وجيت سمان خنتن قف كبدنا دلبتي نينك شقد سو دغاي حلو او دنبيسي اي محلاسي او ايغي انت قف سو دلبتي لو دقيق كوري ايد اوكي دينا عنا دا في بيسي ميلتا وحا كا قوانا قف كان شقد سو دغاي حقتيس انت كاري كرتا اوكي علامة دا هذا ارت بيمنت ميسل فيرفايد وحاواي نين كاني والوسكو هالين كراوا اوكي او معناه وحاواي ديار او يهي نين كان ان شقل وقب داد علامة دا هذا ويسيد قف كاس شق هاوي ديسن شقد او سوري اسكا انتر انت كار كابتن عقدس نينكا وحو جوغا يونايتد كينغدوم انكريس كو جوغا شقوينك او سوري جاي وحي غارين افر بخل شقوس اي غارين يعني. لعك وحو كو قرش غري لوات لو بخل كون دولار ابور كو كو دولار محلاسي شق غري داد كو شقالي مركا فير انت خوفو كريستي سدح بخل سلاش انت دو خوفو كريستي مركا نينكا عمل وحا او جدي شقالي اني تشق في عاد خواس وبح وأوجد إن كان حر اللوغ إن لو سمعت كل فتت لو لو سمعوا روا وأوجد إن أنت خف دلبتي خنت خف دتك وأجارة يعني
markaasi inta fiir markaasi in in fightiska la diray ama interview la diray ninkaan marka intaan shaqo markii shaqada uu soo dhigay dad badan dalbaday dadkaas wuxuu ka doortay kaliya 13 qof ka doortay oo jeesamaan 13 qof u diray shaqada maxaa la siiyay 13 qof ayaa wuxuu ku sameyn doonaa hadhow waxa la interview misidka markaa uu dirtid misidka uu arki doono hadduu ku qonco wuu ku soo jawaabay qofka kadibna sidaas ayaa macnaha shaqadii la xaajoonaysaa markaas marka inta la gaarin shaqa dalbashada waxaa rabaa maanta marka aan ka hadalno wax yar waxa la connectis waxa la okay connectis waxa la interfirada anaga waxaan haysanaa waxa la content connect haysanaa talo connectiyadana waa maxay markaas okay marka si goor hadaan u sameeyo Upwork marka la joogo waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaan connectis connectis waa maxaa markaas connectis waxa kalmaana waa tokens ama tusaale ahaan Upwork marka la joogo waxay u dhigmaan qaab lacag waa lacag ama pointiyo pointiyada markaas waxay ka turjumayaan maxaa la si inta jeer shaqada aad dalban kartid ama shaqo aad codsan kartid okay marka aad marka macaamilka inaad shaqo ka codsatid waxaa laga rabi doonaa connectiyada inay haysatid hadii meeshan content ay ku qortay 0 uu ku qoran yahay wax aad shaqo aad dalban kartid ma laha ilaa connectiyadan ay heshid markaas aad gudid tusaale ahaan shaqadan hadda aad arkay ninkan business card loo sameeyay marka ku dhufatid inta fiir gees kan fiir shaqadan saa u dalbatid waxaad u baahan tahay laba connectisa u baahan tahay qontona haysatay waxa ka go'ay markaas laba connecta ka go'ay okay labadan connect markaas adigaa aan qonta aad hoos maxaa ku saara afartan isdeed ku aad ku saara connect marka okay mid kale aan eegno tusaale ahaan ninkan hadaan ku dhufanaasna ninkan u jeeda shaqada ninkan soo dhigay in aad dalbatid waxaad u baahan tahay 4 connectis okay afar connect oo baad marka shaqadu waxay noqon doontaa mid lagu weydiiyo laba connect mid hal connect mid afar connect lagu weydiiyo noqon doonta connectigan wax kale ma sameeyno waxa arro dadka in dadka macnaa in lagu ogaado su'aal ahaan dadka waxa jira shaqada iska dalban maanta dhan waxay dalbanayaan daacan ka maan shaqada markaasi marka si loo xakameeyo dadkan waxba iska dalbanaa waxa leh dadku waxa qasaba in haysa connectiyada haddii lacag connectadan ka dhamaadaan hadhow ay iibsanaysa qasab waa ina maxaa ay isad lacag ku iibinaysa cash okay lacag dollar macnaa ku iibsanaysa ma sarkaarka iyo waxana ku xireysa marka waa kasta connectiyadana u baahanta okay marka su'aal aan shaqo dalbanays markaas client iyo xogta iska fiiri su'aal aan waxa fiirsa inta connect loo baahan yahay okay client iga di payment is verified we have qasab waa payment verified ina ahaan qasab waa history inta ka arkaysa okay marka shaqada marka la sheegana shaqada waa kana title-keeda kana wax laga raaro inta ka arkaysa shaqada description-keeda qeexitaanka shaqada laga raaro su'aalaan qiime inta ka arkaysa hadii su'aalaan qiime uu yahay saacad inta wax ku soo qorna hourly rate hadii laakin uusan insaan amal ku soo qorna fixed price wax la qiimihi oo go'an arkaysa markaas okay sidoo waxa ogaan kartaa shaqada level-ka su'aalaan qofka loogu talagalay macna dadka loogu talagalay ayaa arkaysa su'aal ahaan meesha ay ku qoran tahay intermediate waxa la yaabaa inay ku qoranat expert mar waxa lagu yeegaa inay ku qoran tahay inter level oo macnaha dhamaantood ay qeexayso qofka shaqada la rabo inuu qabto qofku yahay su'aal ahaan intermediate waxa qof iska dhexdhexaad ah okay waxa waa ninkan experienced walaakin shaqooyin badan ma qaban inter level waxa dadka had bilaawga oo abwork ku soo biiray expert waxa waa dadka xirfadda u leh macnaha shaqada inay qabtaan marka mid kugu habboon aad dalbanahay okay su'aal aha markaas had sidee shaqo loo dalbado ama sidee shaqo loo codsado okay marka su'aal aha hadda refresh aan ku sameeyo waxa dalbaneysa marka shaqooyinka ugu dambeeyay la soo dhigay kana shaqo hal saac ka hor la soo dhigay hadda dalbad ka hor dib waa list waxa ka gadiisa marka qaybta u dambeeyay waxa la yaa qofkaan inuu san arkin maxaa la si dalbashada ama proposal-ka ay u soo arkina laga yaabo su'aalahan ninka loo sameeyo roba 24 minute ka hor soo dhigay marka 4 door waa shaqadan daa qabtay macna ninkan fiir marka wuxuu soo dhigay 6 minute ka hor marka waxa rabaa the latest year roba marka su'aalahan inta daan ku dhufto masir sintil daan ku dhufto oo jeedin hal saac kor waa ujeeda marka su'aalaha inta wax ku qoraysa shaqada aad inaad qabto su'aalahan
سمنيل رود سؤالا إن أقول فينا سمنيل سمنيل دساعنا كخرا حدي أي جيران شقوي اللي صور لي سمنيل كسابسن أنت كارك دولا سان هو صبح هو صبح وحسمني الكسابسن أو هذا هذا اللي صور لي ومجد وجد سمان أوكي كبح وحفيرنا مركز ذات جرافيك ديزاين هذا الشق كتاب فن صور حفيرنا هو صبح مرتوا أعلم بهداي مركان كده إسكا هو بيمنت فير فايت صار عمل عشرة أنت فير نكان بيمنت سان فير فايت وشغل نقول صوب بنتي بدل بني مركان كونكت ده مسك خسارة أبسولوت إنه كجذب نكان في رد أفر دقيقة كور صور جسدن دور بجت واه نكان وبسات إن الله حبي روا أوكي وبسات إن الله حبي روا سؤال أنا كان أصلا حورة بانر ادل ان لو سمي نين كان سؤال عن حورة لوغ ان لو حبيو نين كان في روح حورة لوغ سؤال عن شقد عن عبد البنينا كسوقات لوغ ذان اي عبد البنينا او كدفته خاص فير انت فير مركز انا دو كدفته سوا نين كان شقد عن عبد البنينا ربي لكن انت فير نين كان اسلم مركب خوفه بدورتي اوكي دد بدا انا دلبدي حال قف دورتي مرك انت ما دلبدا ما اسك دينا مرك قف على هذنا شقد محلا سي ام بلي قف كريسان اوكي مركو عربنا ما اسلف مرك ريفريش عنده سؤال هنا كان هذا أقول أفير إن الله قد يسلوها بيرو خاص فير ويل خوف مجد خوف انترفيو ودر ملا اوكي كربح شقد وحاواي لارشن دور واي كونكت يد يجيب حدانا لو محاوا لو كونكت واي مر شقد ورو محاوا وفهم كرتا انت فاهم مركز وحكوا له قول في تات ريكرييت انكريز ريزولوشن اوف اكزيستنج لو هو لو لوغ هوري او هيستي ان ريزولوشن كده كرو وا كان مرك لوغ انت كلفو مرك لوغدان ليهي لوغدان وروا ريزولوشن كيد ان كور لو قاد اوكي لبدي معنا لوغ اد لو اركر لا غريف ادي لسو دبي مر شقد على مرك هذا البرنس وعلى هذا سميت اي بروبوزل مر مش انا امادي هوس صباح خيبتان هوس لوغد واحد كله واحد كله فتا باي بروجكت كله فو اوكي شان لو تن وا شان لا غوستي ما قايشي وحالله لو تن دور وحا حلقة يكون قادم دونت وحل هذا وحير بالكور هذا اسم مركز انت انا كقرسة وحل كفر لتر او بربوسل كاوحية انت كقرسة سؤالا بربوسل هوري او دياري هتا ام فيرشو اوكي سؤالا وحل هذا مركزي hello there my name is عبدالله I'm a professional سؤالا هر مقعي هو احمد اما علي اما عمر عبدالله كدنو حان اهي professional graphic designer اهي او قبرد ثلاث سنة اي ليرتها وحاول ما كان هدف كيل وين وحاول يقف كما عميل كجا إنه أسميه ديزاين هذا وراح بدأ إنه أسميه كده الحالة هذا أول بروفيشنال للديزاين أنا وحاول حد شغل أورا وحاول ما كان ريكرييت ما هو كل سوكوبي إن فير أول بروفيشنال اللي ماشي كورنتا إنت كوباس كريف فير يعني أول بروفيشنال اللي وحالة ريكرييت or mission grid increase the resolution وحاجاتين نسال resolution of your existing logo سلام حالة هذا فير بقدر أنا deep او كريت جرين دونا او بروفيشنال اه كدي منا واحد انكريس كو سمين دونا ريزولوشن كيدا لوغا دادي هور مركاسي وقت غاوان هدا اي كريس ديزاين ار كام مركاسي هو صباح منا واحد لغا ربا من كا فرسموين كاينا فاهم كرت اوكي كو ان عمل لي كو ديار سيت سلام على هذا اي ويل ميك شور تو ميت يور اكسبكتيشنز ان هاف ا سنس اوف فيشن كارنتي او امركاسي waxaan isku dayi doonaa in aan la kulmo 100% waxyaalaha ay iga filanaysaa okay satisfaction ka waxaan ku guarantee kareem markaasi inaan qan doonid markaa ugu dambeyn salaam xaaladaha maro inaan waqti ka lumiyo proposal dheer inaan soo qorin maro kadib waxaan shaqada inaan qabto marka inaan igu soo wareecid aan rajaynayaa am kadibna hoos subax kadibna inta ku dhufanaysa send connect
markaas aad shaqo ku dalbatay. Okay, yes, I understand. They could continue there. marka kasta sida ayaa shaqadii aad ku dalbatay marka okay wixii aad qortay waa kana intii qoreen mujeedino hadaa waxaan markaas si shaqadan waxay u baahan tahay laba connect in aan dirno Soomaa dib u laabo markaas profile-ka dib ugu laabo hadaa qontona isani connect yadeen hadda ma qaysan karno su'aal waa kana afartan isid connect isla waxa baan ay ku wadaa marka connect yadan waa muhiim connect aad u heysan absolutely wax shaqo aad dalban kartid habeerada malaha ila connect aad ka iibsato marka marka ujeed sidaan ayaa maxaa la siiyay proposal loo qoraa su'aal ahaan proposal ku diyaarsano proposal arabta inaad shid Google ka tag انت لو قلت سؤال عن وحارب تاكراف تسأل عن فوتو إلي تنس وحارب تد بربوسر على الديار تنس سؤال عن وحارب كرتاب فيديو إلي تن بربوسر فور أب وورك مجد انتر ده مركاسي كوان فور فور ميتك كوخان عيو أرقت سنبلس يداسي قاعد أوكي كوان أنا فري أوكي كوان إي كوان سدعها عبا فري مركاسي فيرسد cover letter for video editing mujeedada hadoo aad video editing u sameeyeen graphic design for graphic design waxa salaada kadibna midki ku qanciyo maxaa la si ay proposaladaas aad qaadan kartaa okay waa kana tusaale ninka fiir oo ujeed markaasi sanbaladaan inta keliisa mid kale hadaan fiirino su'aal ahaan proposal kan fiir wuxuu leeyahay Hi, just read your posting. Sounds like you need an email expert to advise you on a few things for a final setup. What would you mean? Sorry, what would you mean? Proposal, I mean, I'll call you it, okay? You know how I propose if you're an or client, you know, I'll call you it. You know, I'll call you it. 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 Marka inta dad fiirsid naftirkeeda waxa arkaysa su'aaluhu ka badan arkaysa saas ayaa u raasinaysa maxalasi design kugu haboon markaas ee ku saabsan xagga graphic design ka video editing ka xirfadda aad leedahay markaas okay mid kala jirt markaas aan ku siinayo talooyin kale aan ku siinayo waxay noqon kartaa tusaalan wax oo maxalasi portfolio ku yaal ama meesatid hadaa waxa aragnay in portfolio marka sawirkan completeness aan dhammaan sirin boqolki boqol waxaan soo gelinay shaqooyin hore ah oo qabtay Soomaan shaqooyin macna ah hore u qabatay haddaysan jirin maxaa la sameeyaa markaas waxaa jira sidaadaba website ka caawinaya xagga design-ka naqshad samaynta website-ka waxa uu magacaabo Canva canva.com website badan waa jiraan kana ugu habboon markada internet-ka website kan wuxuu ka caawin doonaa markaas ayu design aw baanta si degdeg ah ku dhisa marka website kan markaas lacagna way free no way marka adeeg tusaale ahaan lacag isma badno bishii 20 loo doon lahayd qaad laakiin hadii shaq ah heysatid 20 bishii dib ku ma keenis laakiin shaqooyinka aad ku qaban kartaa ka badan okay tusaale ahaan fiir waxa ku sameyn kartaa whiteboard tusaale ahaan maxalasi sabuuradaha wax lagu sharx ma aragtay salaan presentation aku daarin kartaa da macallinta slide iyo waxaas aad diyaarin kartaa ama social media posts aad samayn kartaa salaan facebook instagram waxaas naqshadeenaysa oo maxalasi posts oo naqshadeenaysa inta ku samayn kartaa salaan video editing salaan marketing dinaa walbu macna wakiilisa shay walba oo baan inta kiilisa okay salaan hadda ku dhufto social media dan ku dhufto fiir waxa helisa u jeedin intaan design oo maxalasi meeshan yaal arkaysa Instagram istimaarta WhatsApp istimaarta Facebook bas istimaarta ayu nooc Facebook oo farmaarta Instagram Reels istimaarta TikTok social media fi YouTube thumbnail waa ujeedeen ayu nooc shaqo walba dhawaa tusaale ahaan thumbnail hadaan sameynaa hadaan YouTube thumbnail ku dhufana fiiri waa ujeedeen wuxuu isinaya thumbnail badan ayuu isinaya aan ka dooran kar meeshan okay thumbnail ka wariyey lacag laga sameeyo daad ku xafudud waa laakin lacag ka sameeyaysa absolutely yes thumbnail quad free kanaga free isticmaalo hina kuwa qaar markaas taalan calaamadan baro ay ku qoran tahay mid kuwaas lacag ku waa okay thumbnailadaasi ama designadaasi lacag ku waa laakin free ka badan wixii free ma shaal ka badan marka inta naqshadooyin oo free ga ah aan ka faa'iideysan karno sanadan ku dhufto kana sawirkan
waxa waaye lacag waay sawir adi aa leedahay meeshan kaysan kartaa hadhow okay hoos ubax mid sawirkiisa aan isticmaali karna raadina kan cod fiiri okay weli waa sawirkan lacag waasna اوكي نهاد نيك كان اعمل سوير كان فري واي واستعمال كرتا وجدين سانا نقشد كسر من سي كدمنا قرار كان محل سي حبين سؤال عن هاو دو اي فان البزنس اريا سؤال عن نيك كان وحكو ليس فكرة بزنس اما كان عسل لو سمي اذا انت وحا انت اسكتت وحكو ليس فكرة دو كان عسل قريسة كدم انت جيت كدم انت جيت waxaan iska aan saadaan iska tir fikrado ganacsi aku qoreysa waa kan amarka kan dhacday ku aati kadibna waa kan saana design ku sameysay kadib saar ahaan waxaan rabtaa wax kale inaad ku dardartid erim disk la tagaysa erim markaa tagtid waxa ay hal u baahantay inta ku inta macnaha aku ku qoreysa saar ahaan business amal لو أجل سمن سؤال سبير كان سوق هذا أنت دكتي سبير لو أجل سمن شكرا لك أنا عسي أوكي مر سبير ده أنت يا لو بدين متك كو عم فعك الدور النساء كلك باجرون اعتاب بدرسة سبير كل كلكسي ماشان كلفة كدب أنت عن كلك كوسة بحي متك كو عم فعك أيهات كدور كرت هذا أوكي مركو هكذا سان أبو بدلي محلو يا قناتي sawirka colorkiisa markaas kiis aan ku soo celiyay markaas marka waxa ka saa guys kadibna waxa sameynaysa share ku dhufo kadibna hoos aad kadibna download ku dhufo kadibna download akasa wuu noo degayaa wuu degay kadib ku dhufo waa u jeedaa sawirkii micnaha aa sameysay waa kana sawirkaan aa sameysay kadibna maxaa la asi meeshaa soo gelin kartaa siyaadaha aan usoo gelinay ayaa usoo gelinaysa markaasi okay so fikrada ganacsi la rabay ganacsi aan dhahay marka marka waa kaasa guys marka waxaan ka soo sheekeynay sida tusaale ahaan gmailka loo sameeyo sidoo kale upwork sida loo sameeyo ka sheekeynay sidoo kale profile sida kombiyuutar loo dhigo boqolkii boqol loo geeya aragnay sidoo kale waxaan soo aragnay maxaa loo yaqaanaa si Upwork dhexdiisa connectiyada macna waxay yihiin sidoo kale waxaan sheegnay sida proposal loo qoro sidoo kale waxaan sheegnay proposalka si loo raadiyo sample ahaan kadibna aad u isticmaali kartid sidoo kale waxaan soo sheegnay design-ada tusaale ahaan design marka samayn rabta ama naqshad meelaha aad ka heli kartaan soo sheegnay marka intaas dhan adoo haysto oo tusaale ahaan Upwork ku dhex jirtid profile-ka uu ku diyaarsan yahay sidoo kale maxaa loo yaqaanaa si proposal aad qori kartid oo shaqooyinka aad dalban kartid marka waxaa muhiimsan in tusaale ahaan lacag aad ka sabid meeshaani in lacagtaada aad kala bixi kartid marka waxaan ku tusi doonaa sida PayPal account loo sameeyo kadibna PayPal account-kaasi loogu xiro maxaa loo yaqaanaa si account-kaagi Upwork ahaa ama profile-kaagi Upwork ahaa. Marka waxaan tagaynaa Google-keena markaas waxaan qoraynaa PayPal. PayPal. Tusaalan paypal.com hadaa qortid. Okay. Haddii tusaalan paypal.com sidaan enter ku dhahdid wuxuu ku geyn doonaa macnaha account-kaagi wadanka uu ku diiwaan gelin doono wuxuu noqon doonaa hadaa u jeed case-kan SO waa u jeed Soomaan SO waa ku jirta meeshan SO wax kalmaana waa Soomaaliya wadankaagi Soomaaliya meena waxa waaye location default waa meena uu ku soo qabana meesha aad joogtid uu ku soo qabana marka waxaan sheegnay marka saan u soo gashid default ahaan wuxuu ku soo qoon doona meesha aad joogtid location ka aad joogtid marka su'aalahan Soomaaliya aad joogtid isku day inaad saan ku sameysid maxaa loo yaqaanaa PayPal hadhow waa kuugu adagtaa markaasi in freelancer ahaan u shaqaysatid sababtoo ah markaad joogtid maxalaas PayPal Soomaaliya lacag ma heli kartid macnaha okay dhanka oo xayiraad xagga dhaqaalaha
أنا صار صومالي أحان مركا أردت ساقو بدبادي مركو حالة سمية ودن كله الود ديبان كشا مركاس الحق هذا حدو مركاس العقنا وهيري كرتا أو الوص ودير كرا أما العق ودير كرتا مركاس أوكي مركاس هذا ساقو سمية مركاس وحان نن إجتر مش صومال أي قرنتا إس أو ده سنك بحنا مركاس مركاس عن سمية ودن كله سؤال أنا ودن كهنا قادنينا فيلبينس أوكي ودن كان فيلبين بيهش كاس كده ما انتر هذا مركاسي جيد اوتوماتيك هاد واحد جوكتا فيلبينا جوكتا اوكي فيلبينا جوكتا سيدا ايان كو سمين كرتا معنا سي باي بال كدي مو حالينا ساين اب كو سمي اوكي باي بال ساين اب فور فري ساين اب لنا مركاس مركو حالو ده باي بال كا مهمة استعمال بيرسونال اكون ماربتا مسك البيزنس اكون مركا ما دام هذا فريلانسر اتاي وحاد دورن كرتا بزنس اكون اي دور كرتا مادام بزنس انا او سمي كرتا اوكي بيرسونال اكون كو حوا تسال هان اونلاين كا واخ كو ايبسن كرتا سو كلا لعك اي ديري كرتا لعك نو هيد كرتا جلوبال لي مركاسي اوكي بزنس اكون وحواي لعك نو ديري كرتا لعك نو هيد كرتا بزنس نيم اسمي سنه سمكاسي ارنت هان هدا مركان جيميل اسمي ناي marka account kan aan sameeyay maxalasi Upwork waa ka sheekay waa aragteena umreena business name kana ugu muhiimsan hadii in business maadaama account ka u business yahay magaca aad ku qoran iyo magaca aad ku qornaan doon Upwork waa in isku mid ahaadaan markaasi okay markaasi no set up monthly fee or hidden fees marka free wa paypal nakasada business aan doorne nakasadaane Okay, so cool that you could deal with it. I'm not a robot. Okay, markaasi beej ka wana keenay markaasi waxaan sameyn doonaa account-ki xogtiyan gelgelinay okay create a business account markaasi for a name gel marka gmail ka xogta gmail ka gelinay gmail ka daa aan sameeyay ama gmail ka sameysatay magacayda kugu sameysan inta gali okay magac nadiif xeebtan waxa gelinay samarkaas gmail ka gali wax wal markay ku dhameystiran yihiin aan aragto oo magac iska saxdi okay magacayda iska saxdi magac iska saxdi gmail ka iska saxdi kadibna hoos ima waxa calaamadan jigsar kadibna agree aan sameeyay وكان عبد الله ready to use PayPal start activating كله في مركزي so activate قريب محلو يقال محلو سي ايميل كان مركزي fill us in the basics عبد الله مركز حق حق ابو بوح دور دا individual seller ماتا يعني محلو سي business تصالحا individual اسكده individual seller دا كله فريد خاص ما وحو كارا مركز حقتا انا جلس مركز وحا دينا لاس نيم كي بس نيم مرة وعروة لاس نيم كي يو فرس نيم كي استعمال عبد الله محمود استعمال مركز فعال الله فرس نيم لاس نيم او استعمال محالا سي بزنس اهان مقعي معنا اوكي بزنس كي مقع عملان عمل عبد الله محمود اوكي مركز سيدو مركز بي لعك اهل اسم مقع عسو كارا مركز مركز انتو حالا روا لمبر ina gelisid okay lambarka is gelin kartaa lambarkaaga caadiga wadanka gelin kartaa maadaama aad ku xareysatay maxaa la asi wadan kale laakin wadan lambarka waxa isticmaal kartaa wadankaaga maga waxa gelinaysa lambarkaaga marka lambarka aad gelisid khaas soo bax انت واحد جنسا ادرس ستريت ادرس جنسا اوكي ما دام انا اسكو حريم حال اسي ودن كله مركو حال يروى حقت ودن كاس ان انجلي مركو حال جرو محلو يقان اسي ودو عان اه يو ادرس عان مركو لجو فيلبينس انجلي نينا اوكي تسوى احان انا واحد ستريت ستريت نيم او عان مركو لجو فيلبين واحد فريستار اركيد سوبر جان ديكو كده بالمشي مع جنسا ديستريكتيكا
ama xanaasi meesha aad joogto. Su'aal ahaan waxaa leenahay man dhuba sitte. Okay, kadibna waxaa lagu weydiiyey maxaa la hoosa loo dhaadhaca markaasi magacaana barangaya gelnina asab kuu soo saaray meesha wax ku qoran la gel markaasi barangay. Kadibna hoose ma sitiga caadiga meesha waxaa la manila la manila manila. Kadibna wuxuu ku weydiina zip code kooda wax kale maani 1000 waaye kun. Regionka marka la joogo isku mid sitiga iyo region isku magaca waaye. Marka meeshaana waxaa ka doorneysaa manila, ka doorneysaa manila. Karantiga dooran doonto ama karansiga lacagta macnaha baraamilku aad dooran kartaa. Marka US dollar aa leedahay lacag dollar aa rabnaa anaga. Kadibna waxaa leenaa safe. Markaas wuxuu ku leeyahay tell about your business. Wuxuu kaara what do you sell or maxaa loo yaqaana service do you offer. Markaas waxa aad rabtid waxa aad gadid u kaara markaas businesska. Marka waxaa leenaa freelancer ahay adu yeelay freelancer kuma jiro. Okay, markaas waxaa leenahay business surface ahaan u doora business ka hadda website ma leeyahay hadduu. Marka waxaa leenahay no iska no leenahay. Okay, ujeed nisama. Kadibna waxaa leenahay save and continue. In marka waxaa gelinaysa date of birth siga gelinaysa. Kadibna waxaa lagaa rabaa nationality. Nationality ga macnaa qofka adi nationality ga waa maxaa markaas Filipiin miya mise wax kale. Marka wax Soomaali gashanin aan Filipiin ma nationality nin waa Soomaali. Passport aan heystaa leedahay ama ID kala daysatid ID ga sa isticmaalaysa hadi passport aan heysatidna passport isticmaalaysa. Marka hadda wuxuu kaa rabaa passport numberka uu kaa rabaa markaas meeshan inaad gelisid. Marka passport numberka aad gelisay kadib submit aad dhahday qaybtan ku keeni doono markaas xog kale. Markaas waa kana paypal sidaan ayaad ku samaysay akoonka hadaa soo gashid. Waxaa ujeeda akoonka inuu dhegdheg yahay. Okay, waa kana markaas lacagta kugu jirtaa $0 waaye. Lacag kale meeshaan kuma haysid markaas. Marka waxaad u baahan tahay markaas aad saa ugu xir lahayd markaas maxaa loo yaqaanaa si akoonkaaga paypalka saa ugu xir lahayd maxaa la si abuur marka la joogo marka. Okay, abuur toogan profilka sawirka ku dhufo kadib setting ku dhufo meesha marka soo gashid maxaa loo yaqaana si saa ugu xirta marka waxaad ku dhufanaysaa billing and payment ku dhufo. Marka meesha ku dhufatid kadibna waxaa ku dhufataa get paid ku dhufo baswirka uu kaa rabaa baswirka geli marka meeshaan. In marka wuxuu kaa rabaa security question inaad samaysid oo hadhow marka tusaale ahaan akoonka ay soo gelista uu ku weydiiyo haddii qof kale uu soo galo inta settingka uusan wax ku bedelin la weydiin karo maxaa laas security question weydiin. Tusaale ahaan waxaan gelin karnaa what is your best friend's nickname saaxiibkaaga kuu qaaska ah magaciisa naanistiis waa maxaa. Marka hadduu jiro saaxiib kuu qaas ah naanistiis ayaad gelinaysaa. Okay, hadduu tusaale ahaan naanistiis ay tahay maxaa laas cumar cali waxay tahay naanistiis adaa yaqaan geli markaas. Okay, kadibna naanis markaa gelisid kadibna waxaa leedahay yes kimi login kadibna waxaa leedahay yes. Markaas host fiir meesha ay ku qorantahay add method wax kalmaana payment method ayaad ku dareysa markaas waxaa leedahay add method. Method ka aad markaas intaan waxay ku keenay xogta markaas direct bank oo US ma jiro ama wire transfer ma isticmaalaysa ama binary ma isticmaalaysa marka ama paypal ma isticmaalaysa. Marka
mid walbina lacagaa lagu jaargareyna lagu dalaca. Tusaale ahaan wayatna sweerkaani sodon doorka jarana marka lacagta aad bixinaysid, laakiin direct bangi. Tusaale ahaan qofka Mareykanka ku joogo haddii bangi uu akoon ku leeyahay wuxuu isticmaali doonaa wayarkan, isticmaala free wa marka ayaga. Marka PayPal hadda anaga aan sameynay, maxaa rabnaa markaas PayPal aan rabnaa. Ayaga markii inta aan lacag kala bixiyna waxay nagu jaargareynayaan hal door. Lacagta rabta la bax, hal door, $100 la bax, hal door ka goosanaya. Okay, hal door da la bax umaleynaya inaad la bixi kartid. Marka ama santiya aan ugu dalac dhici karto. Marka PayPal ahaan aan rabnaa anaga. Okay, hadhow waxaa laga yaabaa ujeedada PayPal inay lacag ugu dalacdaa laga yaabaa uu ku leeyahay marka. Aaron Kera leedahay lacag badan maahan, kadib set up leedahay. Kadibna waxaa leedahay yes continue dah. Okay, markaas wuxuu ku leeyahay connect PayPal. Okay, markaas waxaa leedahay agree and connect. Kadib waxaa leedahay you live in PayPal. PayPal sida ayaa macna ugu xirtay account verify, kadibna redirect igu sameeyay. Marka meeshaan ay ugu muhiimsan markaas inaad si fiican u fahanto. Okay, korada fiirso wuxuu ku leeyahay withdrawal fee-ga. Marka lacag aad bixisid waxa way $1 per payment, $1 la bax, $10 la bax, $1 la laga jaraa marka lacag aad bixisid. Marka waxay ku dhahayaan preferred schedule method ka u baahantahay waa maxay, maxaa la sii lacag ina macna qaabkay rabtaa lacag in aad ula baxdid marka ay ku leeyihiin. Okay, lacagta waxay noqon kartaa quarterly noqon kartaa. Okay, bishii waxaa loo kala jibinaa 4 qayb. Sidoo kale waxay noqon kartaa monthly noqon kartaa, bil walbo lacagtaas PayPal-ka ku diraa aga automatic ugu diraa. Sidoo kale waxay noqon kartaa twice per month, bishii labo mar ay noqon kartaa. Ama sidoo kale waxay noqon kartaa weekly, isbuuc walbo inaad la bixi kartid. Okay, every day, every Wednesday, mujadizo maalin kasta oo talaada markaas arbaca aad la bixi kartaa. Markaas waa isla fahnay adaa doon. Tusaale ahaan anaga quarter mar waxaan rabaa leeyahay monthly aan rabaa leeyahay, tusaale bilbil inaad lacagta aan la bixi rabaa. Okay, markaas waxay ku leeyihiin only when balances, goorme lacagta oo la bixisaa markaas. Su'aalaha markii $100 ku gaartaa ama $200 ku gaartaa ama maxaa loo yaqaanaa $500 ku gaartaa, $800 ku gaartaa, jooska marka adaa iska leh. Okay, xilliga kugu haboon markii $100 ku gaartaa. Su'aalaha waxaa leenahay markii $500 noo gaartaa rabnaa lacagta inaan la baxno. Okay, waa fahantay Soomaan? $500 markii noo gaartaa rabnaa inaan la baxno leenahay. Kadibna maxaa la asee haddii su'aalaha lacagta $500 gaartay meeqa reserve lagu sameeyaa, meeqa lagu wacdinaa markaas. Okay, akoonka wax inuu kugu har soo marbtid awr ma ka dhigay maya, waxay ku tusaale ahaan awr waa dhigi kartaa, laakiin waxaan leenahay tusaale ahaan $10 camal igu wacdo akoonkayga. Okay, kadibna waxaa leedahay safe. Marka joyska aad ku qusay. Okay, kadibna waxaa leedahay safe. Hoos soo bax, waxa ujeedaa in akoonkaagi waxaa la si payment method PayPal in lagu daraa ujeedaa markaas. Sidaan ayaa hadhow PayPal ugu xireysaa akoonkaagi Upwork ah. Okay, marka hadda si nadiif oo nadiif aad u shaqeysan kartaa. Marka muuqaalkan wixii ka dambeeyay waxay noqon doontaa waxaa la si hadhow haddii lacag aad sameysid muuqaalada soo socda waxay noqon doonaan sidee markaasi lacagtan aad ula bixi kartaa. Kadib maxaa loo yaqaan ka tixraacina marka waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Waxaan rajaynayaa in aad ka heshay maanta laga bilaabana aad lacag ka samayn karto Upwork. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkani uu wax badan ka caawiyay. Sidoo kale maanta laga bilaabo aad noqon kartid free lancer dhammaystiran oo lacag samayn karo asoo gurigiisa joogo. Marka muuqaalkani la wadaag asxaabtaada. Haddii janaalka aadan weli subscribe saarana, fadlan subscribe saaro janaalka, waxay noo tahay dhiirigelin. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaal la mid ah sidaa iyo nabadgelyo.